bismillaahi raxmaani raxiim waa khadar guure iyo golihii abwaaniinta afka ee dhaqanka shanta soomaaliyeed gaadhshansa iyo gabay la magac baxay alla kacabsi wuxuuna u dhacayaa sida tan. nin adduunyo jogow maxaa aragti ku laaban, waa hadal abwaan hore yiriyo erayo waayeeleh, arrin uguba goortay dhacdo eegmo iyo yaab leh ayuunbaa ilaaqdaa si fudud lagu abbaaraaye, anigana ayaamahan qalbigu way olkamayaaye, oo mateedkii nacay waa haddaan laxamku aadnaaye, itaalkaygii waaxaha badh baa eber la moodaaye, agnaan ma ahi maangaabna waan u ashkatoodaaye, anigaa naftaydii abiyoo eeday magacaye, xaq ka awdan soomaalida aradka taallaaye, allaydkii yimaadaba waxbaa soo awaalbaxaaye, caawana halkay soo unkeen waa afkala qaade, ragguu bucda hooyadii kolkuu duni ka soo aaday, ilaa aadal iyo xaawo iyo ina kaloo raaca, asraarku waa soo taxnaa laysku eedaaye, ha yeeshee alhuumadan dhacdee laysku aafeeyey, addoomahan la gubayaanan arag abid yaraantaye, olol baxaya xaabada alkumi qiiqa urufaaday, ee aan abeer lagu qalayn ruuxna lagu awday, ifcadaabiddaa maanan arag inan ahaantiiye, abogaaga goortaan la shiray aadanaha maanta, ilaa iyo awowgay kolkaan ereygan weyddiiyey, ama kaage duulkan hordhigay aafadaa dhiciye, inay dunidu alanbaqa gashay ku intihoodeene, illinkii xidhmayay dhammaan alif ku sheegeene, ilallaahi diintii ahayd laga arooriyowye, qabiil baa ardaan nala galiyo il iyo buur dheere, u jeedliye haddii ruux muslina xayga lagu awday, amintuu qiyaamuhu dhaceen lays arjaafaayo, ikhtibaarka eebow halkii orodka loo rori, dharaartaan aboor iyo maqnayn weyna wuxuu uumay, adhiga iyo xooliyo dad iyo uumiyuhu joogo, maantaan aqoon iyo qabiil la intifaacaynin, maantaan adeer iyo abtiyo aabbe kula joogin, ilmaadeeradaa maalintaad ka ag fogaanayso, maantaad eeddo iyo hooyo iyo cidi ku eegaynin, yaa laytanii maalintii uu qalqigu ooyo, ehlunaarka maantii wejiga ilin lagu jiido, maantaan adduunyadan wax tarin adhiyo geel toonna, waxaa dunida eebaysay iyo samihii aad ooday, iftax yaa xisaab maalintaan erey la dhaafaynin, ninka dhiig islaameed qubaa naarta ku arooriye, doofaarka laga aga dhowe iyo ibliiskii, agoomaha midkii dhaca ayay ehel wadaagaane, midka eebbahay caasiyey wada ilmeeyaane, astaamaha xun iyo kii naflaha aafada u keena, isagana asaagiisu waa alamta naareede, uuradeeda iyo qiiqa baa lagu ekeeyaaye, uumigu markuu saaqabay xolada oogmaane, kolkaasay allahayow dhahaan, wadarna ooyaane, kolkaasaa albaabada naxaas lagu adkeeyaaye, markaasaa abaad lagu dhahaadana ilaa waaye, istikfaarta iyo toobadaad ku ilsamaataaye, ixtiraamka iyo nabadda waa loo abtiriyaaye, ambiyadu jidkay qaada baa la adin jiidaaye, ammaan baa la siiyaa rabbigay ummadihiisaase, asluub iyo wanaag baa bulshada lagu ilaashaaye, uurkoosan iyo qowlka baa la isku aadshaaye, dad islaama soomaali oon buura kala oodin, oo ehel walaala iyo abtiyo eeddo iyo wiilah, isxaankooda iyo nabadda baa lala aloosaaye, idilkood samaantooda baa la ambaqaadaaye, arkaanteenna mudan iyo xaqaa la ysku oofshaaye, ashahaada iyo diinta baa lagu itaalaaye, salaadaha ilaah waajibkaa laga adkaadaaye, eri beena iyo faanka waa laga ufoodaaye, amuuraha kan dhacay iyo dulmigana dhexdu weynaatay, alleh kacabsi baa lagu qabtaa aalad xoog badane, markaas eef iyo aakhiraba lagu ikraameen. waa khadar guure iyo madasha gaashansa.